iyadoo maxkamadda Garissa ay waxba kama jiraan ka soo qaaday guushii wakiilka golaha deegaanka ee Abaqayliye mudane Aamiin Sheekh Cali ayaa maxkamaddii kadib waxa uu sheegay mudane Aamiin inuusan ku kalsoonayn go'aanka ay qaadatay maxkamadda Garissa, wuxuuna intaa ku daray inuu racfaan ka qaadanayo. Asalaamu calaykum, meeshan waxaan isugu imaanay inaan ka hadalno go'aan maanta ay maxkamadda ka gaartay. Kursiga aniga aan ka ahay mudanaha waa Abaqayliye Ward ka hadlayo arrimaha maanta meesha ka dhaceen. Go'aanka maxkamadda ay gaartay waan xushmadeynaynaa, laakiin kuma raacsanin go'aanka ay gaartay. Waxaan aaminsanahay dadkii oo taraf sideed istaagay oo doorashada riday in xaqooda la dulmay. Waxaana noo furan oo maxkamadda ay sheegtay aana ku dhaqaaqarno berri ka bilaabato appeal. Waxaan waa iska dhaco doorashadan u tartanay, waan ku guuleystay. Maxkamad ayaa kala dhiigeeyey, waan ku guuleystay. Tii labaad ayaa dhiigeeyey, kumana qanacsanin go'aankii maanta meesha ka dhacay. Fursad baan noo furan inaan racfaan ka qaadano, tii aan hadda ku dhaqaaqeynaa maxkamadda go'aankii gartay xushmadeynaa, laakiin kuma raacsanin aniga iyo dadkiiga. Waxaan aaminsanahay dadkii intuu qoraxda istaagay doorasho u istaagay oo ninka ay soo doorteen soo keensadeen inay xaqooda la dulmay. Ninka maxkamad aadana xaq buu lahaa inuu aaday, laakiinse go'aanka maanta aniga kuma qaacsanin, racfaan baana ka qaadanaynaa. Waxaana u sheegaa dadweynihii oo qoraxda istaagay daqiiqad sideed isoo doortay wax walwal jiray uydan qabanin. Annaga go'aanka maxkamadda anagu xushmadeynayno, racfaan baanoo furan, racfaankan qaadanaynaa insha allah. Waxaana filaynaa inaan ku guuleysan doono haddii la idmo. Racfaan waxaa waayey go'aanka hadda maxkamadda maanta ay gaartay appeal. Macnaha waxaan ka qaadanayaa anigoo go'aankaas ku qanacsaneen, yaan ka qaadanayaa maxkamad kaloo sare, yaan ka aadayaa oo aaminsanahana waxyaalihii maanta go'aanka lagu gaaray inaan ku qanacsaneen. Marka maxkamaddan tii maanta go'aanka gaartayna way ogtahay, way fasaxday. 14 beri baan haysanaa inaan aan ku qaadano insha allah. Wixii beri ka bilaabana processkaas waan bilaabaynaa. Hawshan way soconaysaa. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadweynihii Abaqayliye Ward shaqadii sida ay ugu soconaysaa insha allah. Wax walwal jiray uu qabanin, xaqiina waa la dulmay, annagana waan u istaagaynaa insha allah.